kulan waan daawadayaal halkan waa Somali Life Media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada aan kugu haynana waxa ugu waaweyn warar kala duwan oo laga helay qasaaraha ka dhashay dagaal u dhaxay dadka deegaanka iyo shabaab oo ka socda deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud agaasimo loo magacaabay filo Soomaaliya oo lagu helay dambi culus hadaba muxuu yahay halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay waa kuma shakhsiga loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir xogo aan helnay ayaan halkan in kula wadaagi doonaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aankiisa ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka oo sheegay in aysan iman doonin magaalada Muqdisho kana qayb gali doonin shir uu iclaamiyay fadlan daawada muuqaalkana dug soo gara si sheer garaysa aanu helna saaxiibaad inkoo kale waa ku maasanteen daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkana subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee mar walba halkan aan soo gelino haddii aynu ku bilowno dagaal qasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud kadib markii halkaasi la sheegay inay weerar ku qaadeen Al-Shabaab dadka deegaankana ay ka hortageen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya maleeshiyaadka dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Cade Kibir deegaanka hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Galgaduud dagaalkan oo maanta qarxay ayaa waxa aan weerarkiisa qaaday ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ishubay kuwaasi oo beegsaday fariisin ay halkaas ku lahaayeen Al-Shabaab gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Dhuumoodle oo u dhow Cade Kibir dhanka kale waxaa jira weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud kuwaasi oo dadka deegaanka iyo ayaga dhexmaray dadka deegaanka oo hubka qaatay waxa ay sheegeen in aysan u dulqaada karin dhibaatada Al-Shabaab ku haysa deegaankooda maadaama ay gubeen ceelbiyoodyo ku yaalla Cade Kibir iyo sidoo kale inay doonayaan inay deegaanadaasi qabsadaan maalmo kahor ayay sidoo kale ahayd markii magaalada Cade Kibir ceelasha ku yaalla ee biyaha ay ka cab jireen dadka deegaanka ay dhulka la simeen Al-Shabaab isla markaana isgaarsiinta ay ka tireen arrintan ayaana caro weyn ay ka dhalatay dadka deegaanka ayaana hubka qaatay waxa ayna sheegeen in ay ka hortagi doonaan weerarada Al-Shabaab isla markaana iska celin doonaan ciidamada gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa sidoo kale la sheegaya in ay la wareegeen tuulada Dhuumoodle oo shabaabka laga saaray iyadoo dagaalka ka hor u dhacay qarax gaari dad ay la socdeen shacab lala beegsaday isla markaana waxyeelo ay ka dhalatay waxaana wararka ay heshay Somali Life Media ay sheegayaan in ku dhawaad halkaasi laba qof oo shacab ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo hadda sidoo kale lama oga qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalada kale ee weli ka socda deegaanka hoos yimaada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud iyadoo ciidamada dowladda ay sheegeen in ay sii wadi doonaan hawlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ay weerarka ku soo qaadeen iyo kuwo horay ay uga talin jireen Al-Shabaab oo ku yaalla gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya deegaanka Cade Kibir oo ku yaalla gobolka Galgaduud ayaa shalay waxaa gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor asagoo sheegaya in uu dadka deegaanka garab siinayo isla markaana Al-Shabaab ay meel iska saari doonaan dadka deegaanada Galmudug Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay qabsadaan magaalooyinka Baxdo Cade Kibir iyo deegaanka kale oo hoos yimaada isla markaana waxa ay sheegeen in ay iska difaaci doonaan isla markaana ay la wareegi doonaan dadka deegaanka ayaana dhowr mar fariimahan jabaada hawada u soo mariyeen ayagoo ugu baaqaya in ay isa soo dhiibaan balse dadka deegaanka arrintaasi way ka biyadideen ugu dambeyna hubka ayay qaateen kadib markii Al-Shabaab 10 qof ay maalmo ka hor ka afduubteen deegaanadaasi ay sidoo kalena ay burburiyeen ceelbiyoodyadii iyo isgaarsiintii deegaanadaasi iyadoo dadka deegaanka arrintani aad kaga caroodeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u sameeyay dadka deegaanadaasi u booqday waxa uuna sheegay in ay heel iyo hoob la garab taagantay dowladda federaalka Soomaaliya Qoorqoor ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu fariisimaha hore ee dagaalka uu tagi doona si uu dagaalka kaga qayb galo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa haatan u muuqda mid ka faa'iideysanaya falsafadda iyo kacdoonka shacabka deegaanada maamulka Galmudug ee ka dhanka Al-Shabaab waxa ayna haatan shacabku muujinayaan in aysan diyaar u ahayn maamulka Al-Shabaab iyo sidoo kale in ay lacag ka qaataan balse arrintani ayaa waxa ay ka sii dartay kadib markii halkaasi ay sheegeen in xildhibaanada deegaanada maamulka Galmudug ku matala dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Cade Kibir Cadaado iyo Baxdo in ay dagaalka ka qayb noqon doonaan sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka gobolka Banaadir Jaadaqjoon oo haatan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa baaq degdeg ah u diray ciidamada dagaalamaya iyo dadka deegaanka
asoo ugu baaqay in ay dajiyaan falsafada ay kula dagaalamayaan al-shabaab waxaana haatan wararka sidoo kale Somali Life Media ay hesho ilo xogogaal ah ay ka soo xigtay ay sheegayaan in maalmaha soo socda deegaanadaas uu tagi doono daliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq Umar Xasan Saadiq John oo deegaanadaas ka soo jeeday isla markaana ah xildhibaan ku matala shacabka deegaanadaas dawladda federaalka Soomaaliya Saadiq John ayaa wacdi ku maray inuu hoggaamin doono dagaalka ka dhanka al-shabaab ee halkaas ka socda waxaana la xasuustaa in Saadiq John horey uu kaga dagaalamayay magaalooyinka Baxda iyo Cade Kabir inta aan xildhibaanka loo darin balse Saadiq John ayaa inta uu xildhibaanka u tartamayna waxa uu halkaas dagaal kula galay al-shabaab dad badan ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen Saadiq John ayaana jiid hore asagoo dagaalka ku jira al-shabaab durbadiiba waxa uu isku ragay dhanka siyaasadda waxa uuna noqday in uu noqdo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Saadiq John ayaa waxa uu soo dhigay fariin dhiirigelin ah barihiisa bulshada waxa uu ku sheegay in ciidamada uu kula dardaarmayo iyo dadka deegaanka in feel jignaan dheer yahay ay muujiyaan isla markaana qaabka ay hawlgallada u sameynayaan ay ka taxadaraan Saadiq Umar Xasan ayaana la sheegay deegaanada maamulka galmudug inuu haatan kaga yeeray madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor si uu qayb kaga noqdo isla markaana isu kaashadaan hawlgalkada iyo dagaalka ka dhanka al-shabaab markaana agaasima loo magacaabay filla Soomaaliya ayaa lagu helay dambi culus oo kaasi oo aan horey loo ogeyn dhawaana waxaa jirtay in tuhun uu soo galay agaasima loo magacaabay wax ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya kaasi oo xitaa ka ag dhawaa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud agaasimahan nisaamaha salaada ayaa baaritaan u sameeyay sargaalkaasi tuhun uu galay magacaabista lagu sheegay aan Maxamed Cabdi Qariif waxaana la sheegay in haatan lagu tabayay in uu xilal ka hayay al-shabaab isla markaana sidoo kale uu muddo badan la shaqeynayay sidoo kalena dhowr mar dawladdu ay u xirtay in tuhun la xiriiro al-shabaabnimo Maxamed Qaliif ayaa qeyb ka ahaa wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada maamulka Puntland u raacay waxaana tuhun ka soo galay uu yahay in uu ka tirsan yahay al-shabaab agaasimaha waaxda howlaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Cabdi Qaliif balse xilkaasi laga laabtay saacado un ka hor markii loo magacaabay Cabaas Yuusuf Cabdalle oo horay saxafi u ahaan jiray waxaana arrintan la sheegay in uu tuhun ka qabay mahad Maxamed Salaad taliyaha ciidanka nabadsugida Soomaaliya walaac weyn oo dhinaca amniga ah ayaa ka jiray Muqdisho gaar ahaan madaxtooyada kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan al-shabaab ay ka mid noqdeen xafiisyada madaxa bannaan ee dawladda federaalka Soomaaliya qaarkood sidoo kalena madaxtooyada gudaheeda la sheegay haatan in ay ka shaqeynayaan xalalna laga siiyay agaasimaha cabaaristu ay ku socoto ayaa la sheegay in uu ku sugan yahay qaybo ka mid ah Muqdisho oo uu taleefannada aadeensaday isla markaana la waayay xiriirkiisa xilli nisa ay sheegtay in ay ku daba jirto isla markaana ay soo qaban doonto ninkan la raadinayo ayaa loo xiray sanadkii 2016 ka mid ahaanshaha al-shabaab balse xildhibaano beeshiisa ah ayaa isla markiiba xabsiga ka sii daayay iyagoo ka faa'iideysanaya duruufihii siyaasadeed iyo kuwa amni ee dalka ka jiray ma jirto haatan aan macquulnimada in intaasi ka badan laga helo xog la xiriirta in agaasima loo magacaabay madaxtooyada Soomaaliya aan lagu tuhmo isla markiiba inuu ka tirsan yahay al-shabaab isla markaana xiriir ugu la leeyahay nabadsugida Soomaaliya ayaana baadigoobta ugu dambeeya haatan ku jirta ay ku soo qabanayso agaasimahaasi isla markaana waxa ay qabaan cabsi weyn oo la xiriirta dagaalka ka dhanka al-shabaab ee haatan dalka ka socda markaana waxaa la ogaaday magaca iyo shaqsiga uu yahay cidda loo magacaabayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn magacaabay saacadaha soo socda gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho warbaahinta ayaa laba bil ka hor waxa ay tabisay xogta la xiriirta shaqsiga loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir kaasi oo lagu sheegay inuu ahaa Yuusuf Xuseen Madaale isla markaana waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu qorsheynayo isla markaana ololihiisa ugu dambeeyay lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ka socoto filla Soomaaliya gudoomiyaha haatan xilka ka sii degaya Cumar Finish oo munaasabada lagu maamuusiyay saddex sano guuradiisa ka soo wareegtay markii xilka loo dhiibay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ogyahay in isbeddel lagu sameyn doono maamulka gobolka Banaadir asagoo sidoo kale sheegay in ay wax iska bedeli karaan uu ogyahay haatan xilka in laga qaadi doono waxa uuna sheegay haatan inuu sugeyn cidda sida rasmiga u bedeli doonta balse hay'adaha kala duwan ee gobolka Banaadir ayuu ugu baaqay in ay si dhow ula shaqeeyaan shaqsi walba oo loo magacaabo maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha Cumar Finish ayaa waxa uu bannaanka keenay xogta la xiriirta magacaabista gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir isla markaana waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan lag magacaabi doono shaqsiga asaga bedeli lahaa
إذا عندك ويا الورك هتكلم سعودي أنا سومالي لايف ميديا وأنا جاي تصفر لنا دعوة مقال كنا دوك سو جرس يشير جرس أنا ولا صاحب بعدين كوا كلا وكم أسنت دا وشدنا يلا تنقاد كنا تنال كنا سبسكرايب نصر سعد الله سعودان ورك حسالة مرقل بحال كنا سجل إنما هستندين.